أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود وادا ورك هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمو أربعة سوق اللي سوقود بحساسي اي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي هوايا دا شيقران تهليل او هبار علوس دول ديكتاي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو وحين التريقويقي سألها كعليا أما أوكا أركا وحي تروحا إلهي سبحانه وتعالى أغو بريا إنو قريقي سقوليهي سيعرورتي سا إنو كدح أركو إسلاماركاسنة حبار علوس أيي دكتدي قوغو درتاي هو يقالي محمود قوها دور دشاي إكران تهليل فارح أياكو قعان سيرتاي قد ديغا او فرماج او مقعابي باريطانكا كيسكا قبدي دا إيادو شاكتاي إن كيسكاسي أي باريطانكيسا أدبا فرديان رئيس الوزارة محمد حسين روبلي كما قناع سنين منا أقبل الدورنا قدiga او مدحوين فرماج او حل ساري باريطان كا كيس كيكران تهليل وحان كو قناع سنهاي محكمة دعيدة مدى او آن هوري او قد بينا الدعوة دا كيس كيكبدينا ايي تيرهو يقالي محمود قهات وحي شاكت ان هدي فرماج او سي ودو اس هرتاق باريطان كا كيس كيكبدينا اي او قادان ايان ان اسوغو بحيي امر كي لغو افضوبتاي لغو ندلي هدي اس هرتاقان او كوان توبي وايا وحان مدحوين هاكا قد بينينا دعوة دل اي الدباد اح وان دعوين دونا فرماجو ايه هدل كيدا كسي درتاي ماما قالي او سي هد ليسا ايا تري فرماجو كيسكا قبد ديدا الهي واو باقي وايي قبد ديسا عمل واو باقي وايي انو مدحوين او يهي واو باقي وايي لفدونج شي ايو فرماجو نغو نغضي وحان الهي سبحانه وتعالى او باريا انو قريجيسا قليهيسا يعرور تيسا انو كاركو سيدو كلا قالي محمود قو هادا ايا ديجنين او ديرتاي لوي حلبان او لكلا يري هادو عبد الرحمن حرسي كلمية عبد الرحمن ديري اي حلبان عبد شكور علي ميري او اي شاكتاي اني عقبت كو يهين باريطان كا كيس كا قبر نايكران تهليل لبدا سنين هادي اي سن كهور وريجين كيس كا قبر نايدا وحي مدن يهين ايا لمرسين ايا الهي اذن كيس مدنا فهد ايو قرابة ليهي مدنا مدح وينها مدح عدق اي فرماجو ومدى صوماليات اركا ان اي دادكاس عقبتنا كو يهين او حق در ay nagu hayaan ayay tiri hooyo qaalid maxamuud guhaad ugu dambeyntii maamada ayaa sheegtay inay ku kalsoon yihiin ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo cadaalad kiiskaasi ay isaga ka sugayaan ummada soomaaliyeed oo markii horeba ay garab taagneed waxaan leeyahay arka gardarada farmaajo iyo labadaasi nin ay igu hayaan ayay tiri si kastaba ha ahaatee madaxweynaha madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo ilaa iminka waxa uu difaacayaa dadkii gabadhaasi dilay asigana waa xaqiiq inuu la ogyahay mana ogolaanayo in maxkamad la horkeeno dadkii dilay maadaama asigu waraadka uu soo gali doono hase ahaatee habaar ayay gurigiisa ku dhex furtay waxaan u baahanahay bulsho mid ah oo hal ciidan leh oo hal nidaam iskuul leh oo hal caafimaad leh oo hal maamul leh oo maamulka gobolka marka laga hadlayo maamulka waa daadajinay awoodihii aan dowladda dhexe lahayd waa siinay waxaa hadda runtii dib u dhac nooga dhacay in guriga dhismihiisu hadda dhowaan dhammaan doono aan ugu talagalnay xarunta dowladda puntland ee gobolka mudug ay ku kulmaan dhammaan wasaaradaha dowladda puntland ee adeega bixiya inay halkaas ugu yimaadaan oo guddoomiyaha gobolku uu noqdo guddoomiyaha guddiga amniga iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta labada dhinacba uu isaga functionality-ga dowladda sidii dowladnimadeenu u dhisnayd oo dastuurkeena iyo nidaamkan ku dhisnaa inay u shaqayso runtii shaqada la qabtay inaan xafladdan qabanno waa mutaysateen idinkaana keensaday maxaa yeelay anigu maalinta halka aan joogana waa lahaayo reer mudug haddii ay is-aaminaan oo usoo jeestaan karti ay dadkooda dalkooda ku dhisaan waa leeyihiin waxa ugu weynaa oon la dagaalannay markaan nimid waxayd kala shaki baa jiray iyo qofba qofka garabkiisa jooga uu ka shakinaayo uu ka baqaayo waxaasna ninkii abwaankaaba halka sheegay waa saddexda calaamadood ay shaydaanku uga mid yihiin nimankaasaa waxay abuureen cabsi iyo fiir aan weelu ka yimin aan la garanin oo dadkii ka qaaday runtii kalsoonidii sidaa hadda guddoomiyuhu sheegay kulanki safarkii ugu horreeyey aan imid magaalada bannaankeeda xaflada ugu qabtay garacad alaabteeda lagu waday waxa aan isku kay qaban weyday markaan yaraa waxaan maqli jiray reer mudug waa reer libax iska taabta iyo waa baqeen ari waa isu kay geli weyday runtii marka
ما يسنبقين الشيطان بقى وحيودي بلا يعدحك الشيء لكن مركي يهربين رنتي أدوك يقولون بكيابيين سيدا أي كرتدة له وأي شبكة له وصوقبتين هدانا خلدانين كورنا العمل نوو يشو يدو راي خبير دم ببارسة شبكوين كاس بلهم إلى أصمايا لايقا بتبجرتان في ناية كرتدة كتبة هي دبال iyey in dadkii reer mudugaha ku gudaha joogay iyo sida la sheegay qurba joogtiiba ay mid ka noqdeen inuu mashruucaas la joogo runtii mashruucaas wuxuu Soomaali u noqday raju soo celiyay waxa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inay ku filan yihiin taladooda waxa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn hadda dowladaha meelaha kale wax lagu yiraahdo Soomaalidu waa wada argagixiso ilaa hadda aad u argagixisada aadan iska qaban أنا رجعيسا نقولي سا، رالي ناكتها مودي سا، مركا إني سوالف أرجعيسا هاي، أرجعيسا دا إني عبتها هاي، الله دجا الله ما يسو، دول النمدا يد النمدا يربطه، دجناشة هاي يربطه ولا النمدا يربطه، رنتي تسوالة وحواء، مجال دجال كعيب قبل كمدو، وحان رنتي رواينا هالف وقما هالنقو، سراكيشو هو جاب سعيد كيسكو دفكة ها، لبذا معمول ككلا ترسنا. ee ku guuleystay in meesha labada maamul wixii ka dhacay gacanta ku qabtaan waxaan kala u mahadcelinayaa gudiga odayaasha ah ee ka soo shaqeeyay inay labada dhinac isku dhafkooda qayb ka qaataan waxaan rabaa cid kasto aan ilaaway halka mudnayd in la xuso in ay xusan tahay dadaalka ay ka qaateen ururada dhalinyarada khaasatan iyo gabdhaha runtii dadkii ugu dhiiranaabay ahaayeen markii halka la kulanay oo diyaarka u ahaa in dalkan wixii uu ku jiro ka baxo waxaan aad ugu qosoocay oo ku farxay maalintii markaan garoonka fureeyay maalintaas markaan mudug imid muddo ugu dambeysay waxaan jiray malaha gaalka ciimaad ee baan dadku soo eka fool xumadiisa maalintii weyn waa yaaba waxaan ku yiri warba ku dibada kiimid baa soo cararay magaalada waa isbedesh maxaa yeelay qofka haduu baqsan yahay wajigiisu xataa wax fool xun buu ekaanayaa haduu faraxsan yahayna isagoo dhan wuxuu ekaanayaa qof ma aragtay nuuraya marka runtii nicmadaas adkayn bay u baahan tahay waxay u baahan tahay jiilka in lagu barbaariyo saraakiisha yaryar ee soo koraysa dadka shaqada qabtay hadda weligood joogi maayaan weliba aan kaftanneen sida dhaqanka aan u imid u ahaan jiray magaalo walba dadkeeda loo deyn jiray soomaa marka hadda muumin ma erguy ugu yahay talo muumin iyo cumar bile ogaada labada waa lili keenay iyo qoolaal marka ergami waa ku firantiin baa magaalada shaqadiin yaa marka runtii siyaasadda dawladda waxay ahayd in saraakiisha la isku bedelo nin reer gaalka cayood oo gobolka karkaar wuxuu ka yahay gudoomiyaha ee maxaa la dhahaa taliyaha qaybta nin reer gaalka cayooda wuxuu taliyaha qaybta sanaa ka yahay oo baran fadhi soo saas ma u socotaa taliyaha qaybta casayr wuxuu ahaa gobolka karkaar sidaasaa la isugu bedelay waana siyaasadda lagu najaxay oo aan rajaynayno ciidamadii waa la isku dhafay ciidanka yimid sanaag baa waxay ka howlgaleen galdobo soo saas ma ahayn kuwa galdobo ka tegay iyo mudug baa waxay tageen gardafu oo cirifta korokoray siyaasadaas runtii guddigii isku dhafkahaa sameeyey iyo ciidamadii saraakiishii waan ugu mahadcelinayaa waxayna soo celisay sharafteenni iyo haybadeenni iyo dowladnimadeenni waxaan runtii ku dadaalnay oo weliba dhib badan naga mutaystay lacagta canshuurta laga qaado inaan inigu adeegno niraano mushaharooyinkaan ku bixinayna dhib badanaa naga mutaystay caay badan iyo canjarafo badan oo ah haddaadan wax bixin suuqa lili gelaya waxaan idhi caay hadda wax naga tarimaysa wixii nacaya iska kaaya caaya laakiin runtii maanta intii shalay na diidanayd baa dadka ugu horreeya oo hadda nagu ammaana ah inaan shaqadaas loo baahna fadlan
قف وحب جين ميس محايل نبقى حواسس وكيس قدر قبلنا هانا عيد المضو وح قوي ولا ما نكون هلك عشرين مش هروين كوال بح دولد أقرنا لكن مش هرمي لي جروح يا بني يدك جبي يا كمدي وقف كاتوس المشاهير قا أرق هذا ما جي واسع قرية هاي غير كيس ميبو أم قالك لو بريس كلا دوت وحد يسبدل كدا عي وحوي إن مش هروين كلا جوكتي ولا كردي وحان إلهي كبر ينا إنه نوسي سيادي أمني استقرار كان هيسنو دتك إنه أي قرتان إني عشورة الدولة بحيان دولة إنه أي قرتو واجبات كي حقوق ده اللي يقول لي هنا يبحسه حسابتن كردو دولة دون أي دو حسابتن تو بلشد دون أي دولة لا حسابتن تو دولة دون أي بلشد لا حسابتن تو سي وروح يكلا دمبين يوناجا نبدا حلنو aan umada Soomaaliyeed biri ka maalin aan iraano 22 sano jirnaa inta lagu celceliyay 23 waxaan u baahanahay wax noo laga daydo oo lagu dhirro inaan anaguna la lahayn ee kulankan maanta waxa iska lahaa ciidamada fariimaha kala to oo dadka kale ku socday waxay ahaayeen kor socod ciidankiin waa mahsantihiin waa inii ma hadalnayna mar labaad mar saddexaad idinkii intiin la hoos gashay oo dhan hadii aan lahayn meedihiin la hawlgalay hadii aan lahayn dabcan garsoorka aan hadda hayno oo ka hadleyno maaha garsoorkii kala tahay garsoorka ciidanka ku tirsan yahay ee maxkamada ciidamada qalabka sidee ahayd maxkamadii la shaqeynaysay garsoorka kale iyo hay'adaha kale dawladda iyo shaqada ay qabteen iyada waa shaqo socota waxa ugu daran oo markaan nin imaado aan lay weydiin jiray waxay ahayd mashruuc hakabay oo wadada isku xirta jalam iyo xarfa ah waxaan inagu bishaareynayaa isbuuca soo socday la dhagax dhigi doono wadadii dadaal dheer iyo waqti badan oo la geliyey in lagu guuleystay in contractigii la bixiyo waxyaabihii u baahnaayo dhan lasoo dhammaystiro waxaan rajaynaynaa iyadana wadadaas oo runtii culays badan ku haysay isku socodka gaadiidka inay gabagaboobayso haddii ilaahay ma dhowaan waxaa kaloo iyadana gacanta lagu hayaa wadada boosaaso iyo garowa dhexdooda iyadana insha allah dayactirkeedii sida aad maqashoontiin baa socon doona haddaan amniga ka soo jeesanno oo joogtayno waxa ku xiga waa kaabayaasha waxaan biri ilaahay idinka istagi doonaa dekedda garacad oo iyadana aan rajaynayno in ay goor dhow shaqo gasho waxaa laga shaqaysiiyey kastamyadii tuurdibi gaar salaam kastamka turdibi oo hoos tagta oo waa kastamka magaciisa guud waa kastamka turdibi oo isagana farac ku leh qaybta daar salaam waxaan rajaynaynaa iyadana ilaahay idinkiis waxaa mar dhow gacanta la saari doonaa wadada isku xigta garacad iyo turdibi oo assessment-iga ugu horreeyey oo si casri loo samayn doono goor dhow bilaaban doono goortana dhisi doono ilaah waa yaqaan laakiin marka hore bal in la helo design-kii wadada iyo sidii u socon lahayd waxaad ogaataan argagixisadu waxay u socdaan ma aha keliya inay dadka dildilaan waxay u socdaan inay dhaqaalihiina boobaan waxay rabaan inay dekedda garacad ay qabsadaan waad ogtihiin iyagoo jirin oo hadal ah bay soo weerareen waxaa loo baahayaa marka shacab iyo doonaya khilaafaadka soo dhexgala hay-adaha dowladda inuu dowladnimada ka caaganaado waa sax 30 sano burbura oo kala dambayntu ay adag tahay waa la soo maray dadku nin walba wuxuu rabaa in ra'yigiisa uu meel maro kan madaxda laga dhigo mararka qaarkood in amarka laga diido isagaa sababaay maxaa yeelay madaxba taa markii la darajo loo xiro wuxuu rabaa inuu amarku taaglaysanyo marka laga yeeli maayo taa naftigaabaana ku xisaabtanta saraakiishu waxaa la rabaa inay ciidamada ay xukumaan si fiican ula dhaqmaan oo waxay u diraayaan ay noqoto wax ay qaban karaan oo waxa ay ka cudur daartaan ay la xaliyaan oo ay noqdaan hoggaanku waa aabe inuu qof walba meesha mas-uul ka yahay inuu dadka xiriiriyo dadka wada ma wada fiicna laakiin waa dadkeenni waxay u baahan yihiin la isku wado oo dulqaadna la muujiyo arrimahaasna waa muhiim hadalku inuu ila dheeraado ma rabo maxaa yeelay runtii aada baan ugu caadifaysnahay ciidanka shaqada ay qabteen iyo inay dadkii
runtii mar allaaliye markaan xataa meel kale tago dadka reer muduga ah kuwa gudaha jooga iska dhaaf kuwa dibadda jooga ayaa ka mahadnaqaya shaqada naqabtay safarkii haddii u dambe kii ka horreeyey dadka reer muduga ee magaalada nairobi degan xaflad bay ii qabteen ay nooga mahad celinayaan shaqada naqabtay dabcan magaciinaa lagu shaqadaa qabateen baa ani lagu soo dhoweynaya marka annagana imankeedii mahadnaq weeye waxaan rajaynayaa dhammaan maamulada qaybahooda kala duwan ee mas-uuliyiinta halka fadhiya waqtigu waan ugu dheeraaday aad baad u mahadsantihiin.